wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Niirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Niirshabeelle ka daafurtay mashruuca AUJAR oo ah mashruuc loogu talagalay in lagu horumariyo beeraha dowlad goboleedkan waxaana isugu yimid iskaashatooyinka beeraha dowlad goboleedka Niirshabeelle kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle ku-xigeenka wasiirka mas-uuliyiin ka socda wasaaradda beeraha dowladda federaalka soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan hay-adda VAW madaxa maaraynta mashaariicyada gobolka shabeellada dhexe ayaa sheegay in wax badan ay ka faa'iidi doonaan tababarkan ay wasaaradda ka furtay magaalada jowhar dhulkii aan haysano oo qalabnana lagu daro waxaan u malaynayaa tartamayaasha kuwa ugu horeeya ee dowlad goboleedyada inaan geli doono haddii ilaahay raado waana idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad daadihinaysiin waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa wasaaradda beeraha iyo Hirshabeelle oo barnaamijkan runtii inuu suurogalo qayb weyn ka qaadatay ma rabo inaan hadal ku dheeraado wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Niirshabeelle maxamed bashiir khaasim dakhare ayaa sheegay in mashruucani muddo 3 sano ah uu ka socday Hirshabeelle waxaana uu mahadceliyey midowga yurub oo uu soo marsiisay hay-adda VAW waxa uuna faahfaahiyey agabyo kala duwan oo wasaaradda soo gaaray xafladdani waxay ku saabsan tahay furitaankii mashruucii outreach mashruucaas outreach muddada 3 sano ayaa isleeyahay haddaysan ka badnayn ayuu socdaa waxaad moodaa inuu gaabis badan soo galay oo gaab yar uu galay aadan ugu faraxsannahay in mar labaad la 3 jibaaro mashruucani outreach waxaa maalgeliyey waxaa midowga yurub oo noo soo marsiisay FAO waxaana kala shaqaysay wasaaradda beeraha gaar ahaan qaybtaasi waxay noo leedahay nin focal point oo qaabilsan cabdiramaan la yidhaahdo waxyaabaha ay qabtaan waxaa ka mid ah dhismaha xarumaha horumarinta iskaashatooyinka agabyada kala duwan marka la leeyahay agabyada waxaa ka mid ah oo haddaba hore noo soo gaaray qalab la siinayo beeralayda iskaashatooyinka oo kombyuutarro ah oo aan hayno sidoo kale waxaa ka mid ah qalabaynta xafiisyada waxaa kaloo ka mid ah agabyada aan sugayno aan rajaynayno in la dardargeliyo cagafyo gaadiid mootooyin shaybaarkii oo abuurka lagu baarayay iyo waxyaaba la mid a waxaan leeyahay marka wuxuu u baahan yahay mashruucan in la dardargeliyo wasiirka wasaaradda beeraha Hirshabeelle maxamed cumar ciimoy oo tababarkani furay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkan anigu umaynan istaagin umanaanan imaanin khudbado ka wasiir ahaan howlo kadaa noo yaala waad arkaysaan wasiir kale ayaa ala socda oo shaqo kalan kusii soconaa keliya kelmadda meesha igaga aadan waxay tahay oo idinku soo maray inaan idin iraado markii ugu horreysay awalan shaqo wacan howl wacan iyo tababar wacan in la qaato sida loogu talagalay in loo qaato oo aanan noqonin mid meesha lasaga shakaysta aysan noqonin iyo barnaamijkii inaan idin furo lagan bilaabo saacaddan tababarkii ay hay-addani FAW ay hormuudka ka tahay iyo wasaaraddii federaalka ee ayna horkacisa hogaaminaysa wasaaraddii beeraha iyo waraabka Hirshabeelle waa inuu furan yahay abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city magaalada Jowhar